مسؤولين كتيرسن دولت غوبلات كا جيل مدوك ايا غاري ديغان كا حرا لأي غوبل كا جيل قدود وقرشوه ويهاي ان اي سمييان قيمين كو عدن سيدي ديغان كا سي لوغو اقون سن لها ديغ مبو حدا او كتيرسن ديغ موين كا غوبل كا جيل قدود اي مامول غوبلات كا جيل مدوك حبنو كا كلا سعودة وزارة دها كلا دوان اي مامول كا جيل مدوك ايا غاري ديغان كا حرا لأي وحاين دروب باكولان لغاتين قيبها بلشدا اي مامول كا ديغان كا عبد الداهر حسين وزير كوحيغان كا وزارة دكاداها يكا لوميسيغا دولود قبالات كا قلمدوك إيا أحمد حسن علي أحمد دارع وكا سعودة وزارة دا ريموها قوداها دولود قبالات كا قلمدوك وقاري ديغان كا حرالة أيا سيوة دا جيرا وحا يقودا واقعين إن قلمدوك أيكا قوانتا إن حرالة إن قوتا دقمو بوحدة يسلامار كان هذا الشاه أذيك يدك لدوان إهر دقمو sidoo kale waxay xubnahan wasiirada ah Hussein in madaxweyne Ahmed Cabdi Kaari qorqor uu xilisaaray in ay qiimeyn ku soo sameeyaan xiraale isla markaana ay golaha wasiirada horkeenaan soo jeedin ku aadan habka degmada loogu aqoonsanayo xiraale waxaana wileynay imaanshihiin soo dhawaada si wanaagsan u soo dhawaada qalbi diiba ku soo dhawaada annaguna soo dhawayntiin waxaan farxad ayadaan noogu filan sharaf ayada noogu filan iyadoo dowlad goboleedka galmudug oo madaxweynaha dowlad galmudug Ahmed Cabdi Kaari qorqor iyo wasiiradiisi oo ayaguna jawaabtii oo madaxweynaha ka wadeen idin wadaan assessment-igi iyo degmadnimadii iyo barnaamijkeedina oo halkan ka bilaaban doona horena u socday galabtay inta la soo maray iyo meel walba la soo maray runtii waa idin ku filan tahay qadarin iyo sharaf madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsan tahay xiraale u raadino degmo sharciyeysan oo soo buuxisay qaabkii degmanimada looga baahnaa waxaa ila socda tiim ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ah tiimkaasoo assessment ka samayn doona kadibna golaha wasiirada la geyn doono baarlamaanka lagu xijin doono xiraalana hadduu ilaahay yiraahdo waxaan rajaynayaa insha allah inay buuxiso assessment-igaas golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug ayaa dhawaan waxa ay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay aqoonsadeen degmo rasmi ah kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug ay soo jeedisay in degmo rasmi ah loo aqoonsado magaalada Gurceel sidoo kale golaha wasiirada ayaa la sheegay in ay sii wadi doonaan qiimeynta ay ku sameynayaan deegaanka kala duwan oo ka tirsan galmudug kuwaas oo la doonayo in degmooyin rasmi ah laga dhigo Cali Cabdisiibe Muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom